ama tamaniyeysay inay arrintaa wax ka geysato bartaasay ku mahadsantay xilka annaga ka qaadnay mas-uuliyadda annaga qaadnay guda yar inay caafimaad qabto isla markaana halkan ku wareejin doono insha allahu tacaala caaqil rashiid jaambiir uu isaguna mas-uuliyaddii inan taa qaadi doono oo siday u qaabileen aada moodo wafdi madaxweynihii hogaaminaya inuu gobolka jiro waxaanu jecelahay runtii inaan bulshada kala wadaagno huda alxamdulilah gabile xalay markay soo gaadhay waad uga mahad celinaynaa ayaalna yare oo dhalinyarta magaalada ka mid oo saldhigga keeno la kulmay taliyaha saldhigga iyo mas-uuliyiinta runtii degmada oo xalay gacantayada markay soo gashayba maadaama inan dhalinyara oo cawraa tahay waxaanu saldhigga runtii lama geynay halkan guriga martidaanu keeno lagu martigeliyey ilaa iminkana ay joogtaa oo ay naga soo gaadheen caaqil jiif caaqil rashiid iyo ehelkeedii waxaanu runtii halkan kula wadaagnaa bulshada huda yar inay caafimaad qabto isla markaana halkan ku wareejin doono insha allahu tacaala caaqil rashiid jaambiir uu isaguna mas-uuliyaddii inan taa qaadi doono wixii culaysa halkaa ka yimidna runtii de isagu jiif caaqilku dhabarka u ridan doono iyaduna ay caafimaad qabto waan u mahad celinaynaa cid kasta oo markii warkaasi soo qayliyey warkaasi soo baxay inantaa runtii de qayladhaanta iyo naxariista iyo gurmadkaba u fidisay hadday tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda wasaaradda waxbarashada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ciidanka nabadgelyada annagoo maamul ahaan runtii ilaa xalinala joogtay waa waajib qaranuun unbaynu gudeenaa cid kasta oo shakhsiyaad oo ka damqatay oo ka gurmatayna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wuxuun baan runtii jecel lahay inantaas waa inan yar oo dhalinyar ah oo mustaqbal leh aada iyo aada damiirkeeduna u wanaagsan yahay arrinteedana markaa noo warrameen ehelkii wuxuunbay ku tacalluqdaa family problem duruufo waaweyn oo dhaqaalo runtii qoyska ku xeersanay ma jiraan intaana dee waxay nagaga filan jiif caaqilka isagaynu mas-uuliyadda ku wareejinaynaa waxaa dheer intaa inaanu dadka ugu baaqanno in inantaas sawirkeeda iyo buunbuuninta runtii dee laga daayo oo waxa weye waa inan ardayada oo mustaqbal leh oo hiigsi leh duruufuhuna intaa iyo in ka badan maalin walba way dhacayaan oo way jirayaan marka inaynu inantaa wejigeeda iyo mustaqbalkeedaba ilaalino oo ciddii wax la qabanaysa iyo ciddii waxa weeye dee jiifkiibaa jooga oo mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya qaab asturan xidhiirkeeda iyo waraysigeeda iyo xogteeda ciddii doonaysa hase yeeshee aynaan muxuu ahaayey dee inantaa aynu magaceeda iyo wejigeeda iyo mustaqbalkeedaba inaynu ilaalino aada iyo aada baan runtii dhammaantiidu ku mahad celinaynaa aad baan ugu mahad celinaynaa waftigaa uu jiif caaqilku hogaaminayo abaskuul meel lama wada joogto warana iskuma seegana sidaa miidiyaha shalayta ka dhagaysateen arrintaa maanta halkaanu nimi waxay ka bilaabantay waayitaankii iyo hadalkii iyo fariintii ay baraha bulshada soo dhigtay hudi iyadoo oo cabasho ka muujinaysa nolosha arrintaasi waxaad dareemi karaysaan sababta keentay inay ama hadasho ama ay dhaqaaqdo oo keliya waxay ahayd wax aan cid ilaahay abuurtay oo keentay oo sabab u ahayd aanay jirin ay sababtu ahayd labada waalid ee hudi ay ka soo jeedo aabbiyo hooyo oo xanuun ilaahay keenay oo xagga dhimirka ahi uu la soo darsay muddo dheerna kala maqnaa oo kala tegey waa garan karaysaan gaabka ilma da-diisu intaa tahay ciddii isku xidhi lahayd xigtada markaa iyaga dhaafsiisanee u xigta iyo iyaga wixii la soo dirsa ayaa gaabkeedii bannaanaaday intaasoo ku keliyeysatay ayaa broblemka iyo inay fekerto ay warwarto ku keentay waa qof sida uu maayarku sheegay intii ay xalay la joogtay waraysteen maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo fikirkeedu ay ka muuqato inta aynigeedu uu yahay ay ka weyn tahay markaan maanta saaka meesha imi waxaan ugu yimid dhambaan maamulka degmada gabiley oo uu maayarku hogoominayo oo hareeraha ka jooga oo la fadhiya oo siday u qaabileen aada moodo wafdi madaxweynihii hogaaminaya inuu gobolka joogo yacnii naxariista
يمسوليد السارني دوا عيجا موقتي هدي حوجي دولة هوستي هدي قدومية كويجين كي دجمدتي هدي حل دمانة دي لمن توتي قف كمو مقنين وهاي حاضر كو عين أكتر ذا يجوا أوكش شقين يجي دشين تذا يرها الجلين تذا تليا بليس كدجمدة قبيلي سجوني أنا سكنه قم هنقيا طبعا مسؤولين تاع الدجمدة الدقة مقالة وقوه الرئيو إيه الدقمدة بليس كيدو واحي موشيين دارين آنان قياس كرين او تلماما يبسوليه دي حياب إلي فهمسيين استاد هوسكي مقالة يا سيدي وفتي مرتيا لغو سور دوويي وعدقا كي سومالي دون هانشتي لكن يغوي برديرين ما داما قدومي الدقمدة ويغو سوريشيي مسؤوليه دي دي أنا أمر كورم مسؤولية دهوني جاي سرعت يا إنت إله متكع إمك إله صوتا يا قيسان إنت كيف صوتي ده أنا نقول هذا وعيبا وحلا وحي الظروف كأن تي سبب تمان تاني نقول علينا التعليم لهيد وحبرش لهيد النور كله لهيد عافمات لهيد سيد أودن تي أنا جاي قيس كأنك صوتي جاي كذا لطي أيات تمانة تقاضي أطول توردي إت كستو هولين يسي أما تمني يسي هنا يعرف تاوي حكى جيسته برتا سيكو ما هتصنتي حلكا أنا جا كقادني مسؤولية ده أنا جا قادني إت كستو أو نحريس إسلام نمو يا ولا نمو يحكت نمو عرف تاين وحكى جيسته دون يسينا ويكو ما هتصنتي حلكا أنا جا كقادني أد يا أد يا أد أياني يكو ما هدعلني يا صاحب معاك كوداي صاحب انترنت هيا باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عايز صاحب ما تكيشي سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بصري واحد كوش بتحل مفرم طبان دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات بات كوش بنكرتا ميل كست تشوكتو تلسم انترنت كي دو بي يشوان ميل والب انترنت كسو او كوش غني ما شاء الله انت ان هلكم فدينو صح ان شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما سنت كورنا عادي مكابد هذه ما شاء الله ما سنت صح واحد انت كداو